horta sida ay garaadadu sheegeen halkan juhdi badan baa loo soo maray wad garanaysan gabadhii halkii ka hadlaysana waa tii ay qiirootay oo isku ooyday ciyaarkuma iimaan inaan maanta halkan nabadgelyo ku wada joogno meesha laga soo bilaabana wad garanaysan inta wiil iyo inta hablood ee u shihiidana wad garanaysan maanta in wixii anagu aan ku soo dhimanay ee idinkuna aad ku soo dhimateen ee gudaha iyo dibadda dadku ay isku mid ku ahaayeen ee harti waxa weeye dhexda u xidhay in maanta saxaafad inta la soo fariisto laysu jawaabo oo wixii la doono lagu hadlo aqbali mayno aqbali mayno waxa weeye dadkani waa isku mid weey waa dad wada dhashay waa dad hartiya waa dad ssc isku mid weeye dhulbahaanta waa isku mid in la kala qaado dooni mayno nina allaaya ninkii kala qaadaya iyo cid allaaya ciddii isku dayasay inay miidiya intay soo fadhiisato ay dadkan masiirkooda iyo gobonimadooda iyo waxa weeye wixii ilaahay ku gargaaray inay dib u celiyaan wallaahi ka yeeli mayno ka yeeli mayno waxaanu idin leenahay dadkani waa isku mid harti waa isku mid siixnibu wax ku wada cunayaa ssc waa isku mid qabiil wax layaadaa ma jiro ayaamaha waxaanu maqlaynay reer qurbaha jooga iyo kuwa halkan jooga oo rag iyo dumara in qof waliba wuxuu doono ku hadlay arrinkaasi waxa weeye arrin xun buu ahaa arrin aanu aqbalaynana ma aha deegaanka iyo dalkuna waa isku mid waxba lama kala lahaa harti baan waxba kala lahayn ssc baan waxba kala lahayn shacabkan waxba kala lahayn waxaanu leenahay ka waantooba kuwa qurbaha jirana waxaanu leenahay war ilaahay ka baqa oo waxa weeye haddii aadna maqli weydaan waanu idin habaaraynaa kuwa gudaha joogana waxaanu leenahay indhahaanu idinku haynaa haddaanu mar dambe maqallo in miidiya inta laysu soo fadhiisto kani waa reer hebel iyo tani waa reer hebel iyo sidaa weeye waxaasi waxba kama jiraan mana qaadanayno tallaabo adagna waanu ka qaadaynaa sharcigana waa waafajinayna sharcigaanu waafajinaynaa kuwa gudaha joogana sharcigaanu waafajinaynaa kuwa dibadda joogana haddayna maqli waayeen waanu habaaraynaa war miyay idin garanayn meesha ay taagnaydeen miyadin garanayn war waa maxay maanta sidee hal qof oo isku qof ah loo kala qaadaa war waxaa ma maqli karno waxaan kaga faa'iidaysanayaa xafladdan dhammaan dadka ka soo jira gobolladan ssc waa isku mid weyn waa isku mid ilaahay intaad ka baqdaan dhallinyaro wixii aynu soo marnay waad garanaysaane joojiya waxaad wadaan qofka khaladka wadaa waa la qabanayaa qofku doona ahaado waa laysugu tegayaa gudaha aynu dhigaynaa laakiin in la kala raaco oo reer hebel baa sidan war waxaan oo kuma shaqayno wallaahi inaana tan ka yeelin in waxaa mar dambe lagu hadlo wixii aan u soo marnay baan ogna hadda baan idin sheegaya kuwa maqana miidiya ha dhegaysteen wallaahi kuwa gudaha joogana beerkaan dhulka u dhigaynaa kuwa dibadda maqana bartoodana ku jooganayna ma maqli karo qabiil la kala qaadayo ma maqli karo harti la kala qaadayo ma maqli karo dad wax kala sheegan kara ma maqli karo dadka waxaa wada haddeerba warning baanu siinaynaa dadku waa isku mid bileer baa waxaa lagu wada cunaa waxa weeye waxba lama kala lahaa hawsha budlana annagay noo taallaa talina waxa weeye dadkoo dhan bay u taallaa saasay noo ballana soo maaha qofkii waxa weeye maanta dad kala qaada maxaynu oranaynaa maxaynu oranaynaa waxaynu oranaynaa laamiga hadduu marayana waa qabanaynaa beerkaynu ka garaacaynaa dibadda hadduu joogana ilaahay waxaanu ka baryaynaa habaari mayne waxaanu siinaynaa janis janis baanu hadda siina haddii maanta wixii ka dambeeya maanta wixii ka dambeeya qofkii qabiil ka sheekeeya iyo qofkii waxa weeye reer hebel ka sheekeeya iyo qofkii sidaasan ahay ka sheekeeya warnin baanu siinaynaa waanu habaaraynaa haddaanu dhaqankan soo dhaqano sidaas maaha soo saas maaha kuwa gudaha joogana guryahaanu kala soo baxayna amar baanu siinaynaa ciidanka amnigu inay tallaabo ka qaadaan wixii hadda ka dambeeya dadku waa isku mid horena isku mid bay ahaayeen dadkaa hadda saxaafadda doonaya inay kaga faa'iidaystaan ilaahay ka baqaanu leenahay janis baanu idin siinay ma maqli karno harti wax ka hoos